maanta waxaa kulan aqoon isweydaarsi isugu yimid agaasimiyaasha guud iyo hay-adaha dowladda qaarkood oo halkan ay ugu arrinsanayeen dhowr arrimood oo ugu muhiimsan sidii loo sii dirgedgelin lahaa xiriirka guud ee agaasimiyaasha guud iyo sidoo kale howlaha muhiimadda leh ee horyaalla agaasimiyaasha guud ayaa halkan looga hadlayay. Halkan waxaa lagu soo bandhigay dhowr arrimood oo ku saabsan horumarinta arrimaha shaqaalaha ugu horreeya iyo dib u eegistooda, qaabka jaangooynta darajooyinka iyo dib u eegista mushaaraadka iyo gunooyinka shaqaalaha rayidka dowladda oo halka iyadana loogu dooday. Sidoo kale waxaa lagu soo bandhigi doonaa maalinta berri ah qaab dhismeedka dhammaan hay-adaha dowladda oo lagu jaangooyin doono waaxyaha iyo waajibaadku ay leeyihiin. Sidoo kale nidaamka howlgabka oo la rajaynayo inuu waqtiyada soo socda la dhaqangeliyo ayagana agaasimiyaasha guud halkaa lagu soo bandhigay, iyaguna su-aalo iyo waxyaabihii loo baahnaa ay kasoo jeedeen. Marka kulankan wuxuu socon doonaa laba maalmood oo muxuu ahaa maanta iyo berri ayuu socon doonaa. Waxaan rajaynaynaa in qodobo muhiima ay kasoo baxaan haddii ilaahay idanmo go-aanadii kasoo baxaan dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aad iyo aad.